madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wabtigu hoggaaminayo labadii maalmood ee ugu dambeeyay safar ugu maqnaa dalka isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii wabtigu ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Qatar International Airport ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud oo xiray faratoon, waxaana u faahfaahiyay waxyaabaha ay kasoo wada hadleen wabtiga madaxweynaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka isku tagay Imaaraadka Carabta. Isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo isticmaalay calaamadihii qodobada halkaas lagaga soo wada hadlay ka mid tahay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada iyo amniga, iyo sidii xoolaha Soomaaliland ay suuqyo wanaagsan uga heli lahaayeen dalka isku tagay Imaaraadka Carabta iyo qodobo kale. Maantii dhaweyto bisha 18-keedii maalinta Khamiista aanu halka dhoofaynay, waxaan idiin sheegay oo aan ku yiri waftigu wuxuu baxayaa in danaha ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo wada qabsiga dalka haya Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen. Wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo. Haddii aan maanta idin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aan dalka tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horreysiinayaa waxaa aad looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad ogtihiin, mandaqada waxaa aad ugu soo xoogaysanaya nimankan la yaa argagixisada oo meelo badan ku sugan si arrintaas looga hortago oo la iska kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eeg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan, isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Soomaaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa, ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso maxaa ay dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay soo laabashada safarka madaxweynaha ee Soomaaliland ayaa ku soo hagaagaysa iyadoo maalintii Khamiista ay waftigu ka dhoofay magaalada Hargeysa kadib markii ay martiqaad ka heleen dalka isku tagay Imaaraadka Carabta. Waxaanay noqonaysaa markii saddexaad oo xiriir oo Soomaaliland madaxweyneheedu ku tagay Imaaraadka Carabta, martiqaad uu ka helay tan iyo intii xalka la wareegay. Cabdirasaq Axmed Cabdikarim, Samli News TV, Hargeysa.